dambayn sanadkii markaasi cajaa'ibka lahaa ee 2020ku waa mid markaasi dhammaaday oo gabagaba ku jira. waxa uu ahaa markaasi sanad aad iyo aad cajaa'ib u ah oo laga yaabo intii aad noolayd inaanu ku soo marin sanad isaga oo kale ah. balse ujeedada muuqaalkaygani ma aha inaan ka hadlo sanadkii hadda dhammaaday iyo dhacdooyinka dhacay, balse waxaan ka hadli doonaa sanadka soo socda ee 2021 iyo 4 xirfadood oo muhiim ah in uu qof kastaaba markaasi more or less garanaya xirfadahaas. inta aanan bilaabin, big disclaimer, xirfadahan halkan ku sheegi doonaa waa qaar markaasi uu u baahan yahay qof kasta oo nool jiilkan aan joogno, more or less, ama qofkaas uu u wada baahan yahay 4 xirfadood aan sheegi doono ama qaar ka mid ah ayuu markaasi u baahan yahay. inkastoon odhan lahaa waa muhiim in qof kastaaba uu garanaya markaasi 4 xirfadood. haddii aan ku bilaabo ta koobaad, xirfadda koobaad ee uu qofku markaasi muhiim ay tahay inuu garanaya waxay tahay reading iyo writing. kama hadlaya markaan leeyahay reading iyo writing qof waliba dabcan uu garanaya sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, laakiin taan ka hadlaya waxa weeyaan qoraalka iyo markaasi akhrinta academica ah ee uu qofku markaasi qori karo qoraallo nuxur xambaarsan oo ay ka muuqato markaasi qoraalkaas inuu yahay qoraal uu qoray qof academica. okay, waxa laga yaabaa inaad ku fikiraysid sabab aad xirfadan u gelisay kaalinta koobaad oo aad u tiri waa inuu qofku garto sida wax loo qoro sida academica ah iyo markaasi sida loo akhriyo. sababta aan u geliyay waxay tahay markaasi imika markaan anigu kula hadlayo oo aan kameradan hadda la hadlayo aad adigu daawanayso, qaabka aan kugula xiriiraya waxay tahay waxa weeyaan waa codkayga ayaa markaasi ku soo gaaraya, dhagahaaga ku dhacaya, deetana maskaxdaadu ay turjumaysaa wixii aan sheegay. laakiin marka aad doonaysid qof aan ku ag joogin ama qof aanad kula xiriiri karin markaasi codkaagii, qaabka aad qofkaasi kula xiriiraysaa waxay tahay markaasi qoraal. qofkii waxbaad u qoraysaa. marka qoraalku waxa weeyaan qaabka labaad ee dadka bini'aadankii ay ku wada xidhiidhaan. dadka wada xidhiidhaya waxay noqon karaan markaasi 2 shakhsi, waxay noqon karaan adiga iyo dowladdan, waxay noqon kartaa adiga iyo organization, waxay noqon kartaa adiga iyo mujtamac kale. marka qofku inuu garanayo qaab uu ku gudbin karo message-kiisa iyo waxa uu doonaya inuu sheego qaab markaasi xirfadaysan waxa weeyaan waa qoraalka. marka that's why ay muhiim u tahay in uu qofku garanayo, qof kasta ahaado fiilku doonaha ku takhasuso, laakiin inuu sidoo kale ku fiican yahay qoraalka iyo akhrinta run ahaantii waa shay lagama maarmaan ah oo aad iyo aad important u ah. markii aan anigu high schoolka ku jiray, macallimiintu way noo diri jireen inaan soo qorno markaasi essay, laakiin waqtigaas maan siin jirin muhiimad weyn, ismaan odhan jirin waa wax aad u baahantahay inaad si fiican u baratid. laakiin markaan college-ka u gudbay bay ahayd markii ugu horeysay ee aan dareemay sida ay muhiimka u tahay inuu qofku si fiican u yaqaano sida wax loo qoro oo markaasi qoraallo dhaadheer oo nuxur xambaarsan loo qoro iyo istiraatiijiyadaha la isticmaalo si uu markaasi qofku u qoro qoraal efficient ah oo dadku ay fahmi karaan nuxurka ku jira. inta aan kaga imaado markaasi xirfadda koobaad, aan u gudbo xirfadda labaad. xirfadda markaasi kaalinta labaad aan gelin lahaa waxay tahay xirfadda la yidhaahdo negotiation, sida dadka markaasi loola hadlo ee loola heshiiyo ee markaasi loola jaan qaado. yani kelmadaha doontid u isticmaal. marka waxaan ka wadaa qofku qaabka uu qof kale ama bulsho kale ama dad kale markaasi uu ula heshiin karo. I know waxaad ku fikiraysid, maybe I don't know, laakiin waxaan qiyaasayaa waxaad hadda ku fikiraysid inay tahay waa maxay Shakir, waa maxay waxaad leedahay hala barto xirfad ka dhigaysaa. okay, I get it.
tusaale haddaan ku siiyo si ay markaasi aanay sheekadu u dheeraan oo ay markaasi u gaabnaato adigna si fiican message kugu soo gaadho. Haddii aad markaasi akhriday buugga la yidhaahdo never split the difference ama buugga la yidhaahdo buug kaloo markaasi Swedish oo la yidhaahdo umgiven of idioter oo macnaheedu markaasi yahay qof ay ku hareersan yihiin dad idiots wax ma garataa. labada buug markaad akhridid run ahaantii waxaad fahmaysaa waxyaabo badan oo aad adigu markii hore islahayd waa wax khalada. tusaale ahaan waan u imanayaa sababta negotiation muhiim u tahay inaad baratay xirfadda negotiationka ama sida dadka loola jaan qaado. Okay, labadan buug markaad akhridid waxaad xaqiiqsanaysaa badanka markaad qof isla doodaan waxa ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhacaya wax weeyaan qofkan adaa ka saxsan 100% adaa ka saxsan, qofkan kalena istabtaa laftirkeeda ayuu ku fikirayaa. laakiin haddii aad marmarka qaar eegto waxaad arkaysaa inaad adigu saxsantay qofkan kalena saxsan yihiin, labadii qofba ay saxsan yihiin. keliyaata waxa idinkala duwaye adiguna aad u haysanaysa inaad adigu saxsantay isaguna uu haysta inuu saxsan yahay wax weeyaan inaad shaygii markaasi tusaalaan koobkan qofkiina uu ka arkay markaa dhinaca adiguna aad ka arkaysid dhinacan, yani point of view-giini ayaa kala duwan laakiin labadiinuba waad saxsantihiin. marka haddii qofkaas aad tusaale ahaan isku waafiqi weydaan waxaa laakiin adigu aad fahanto qofkan inuu saxsanaan karo oo adiguna aad saxsanaan kartid oo isku daydid markaas in qofkan ay ka muhiimsan tahay intii ama isagu ha saxsanaado ama aad adigu saxsanaatid inay waxaa ka muhiimsan tahay inaad qofkii markaasi kala tagtaan ama hadalkiini uu xumaado oo halkaa aad isku seegtaan qofkii. taasaa markaa run ahaantii ka muhiimsan inuu qofku ka fikiro. tusaalaan waxaa laga yaabaa walaalka ama qof familigiina ka mid ah ayaad isqabateen. haddii aad markaasi fahansan tahay in tusaale ahaan qofkani uu saxsanaan karo adiguna aad saxsanaan kartid, qofkii wuxuu isku dayayaa markaa in aanu sheekadii wax weyn ka dhigin oo aanay maskaxdiisa markaasi buuq iyo barnaamij ku abuurin. oo qofkii wuxuu isku dayayaa inuu idhaahdo tusaale ahaan dib uu joogsado idhaahdo okay waad saxsantay adigaa saxsan uu qofkii kale ku idhaahdo. yani haddii aad odhan karaysid adigoo og inaad 100% qofka kale ka saxsantay, haddii aad haddana odhan karaysid kelmadda waa runtaa adigaa saxsan qofkii kale aad ku odhan karaysid, yani awoodda noocaasa aad heli karaysid, run ahaantii wax badan ayaad nolosha ka fahantay. waxyaabaha ay kuu fudaydin karto taasi waxaa ka mid ah in uu wanaagsanaado tusaale ahaan cilaaqaadka dadka kale la leedahay. haddii aad shaqadii joogtid tusaale ahaan cilaaqaadka aad la leedahay dadka kale aad wada shaqaysaan, waxay taasi markaasi kuu fudaydinaysaa inaydaan dadka badankooda iskhilaafin oo dadka badankooda oo kula saaxiiba waxay kuu furaysaa markaasi albaabo badan oo nolosha ka mid ah. waxaa laga yaabaa qofkaas inuu hadhow toole tusaale ahaan ku dalacsiiyo, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ku siiyo, waxaa laga yaabaa inuu si kale wax kaaga sheego oo uu idhaahdo qofkaasi waa qof wanaagsan. markasta energy kastood wanaagsan oo aad bixisaa siday sheegaan xeerka markaasi adduunyada, wax kastoo wanaagsan oo aad samayso qof kale u samaysaa waa wax aad naftaada u samaysay oo kugu soo noqon doona hadhow toole mustaqbalka. waa midda koowaad naftaadaad u samaysay, sababtoo ah haddii qofka maanta aad xanaaq ku kala tagtaan oo aad u cadhootay qofkaa tusaale ahaan, yacni qofka dhibta ugu badan qabayaa waa adiga. iskabaylooba qofka kale laftirkiisu inuu xanaaqsan yahay, laakiin qofka naftiisu markaasi ay dhibanaanaysa waa adiga, sababtoo waxaad ku mashquulsantay qof kale halkii aad ka qabsan lahayd wax markaasi adiga dan ku ah. waxaad ka fikiraysaa oo aad markaasi waqtigaagii ku bixinaysaa qof kale, yacni inaad xanaaq u haysid. marka negotiation qofku siduu markaasi u samayn karo ee uu dadka ula jaan qaadi karo run ahaantii waxaan odhan lahaa waa qodobka labaad ee uu markaasi qofku u baahan yahay inuu barto. buugga markaasi aan akhriyey Swedishka umgiven of idioter ama qof ay ku xareereysan yihiin dad markaasi wax magarataa, waxaan jecelan u malaynayaa in uu leeyahay ingiriis ahaan uu ku qoray surrounded by idiots baladhada. waxaan akhriyay buuggan 2018. run ahaantii waxaan jeclaan lahaa buugga inaan akhrin lahaa
waqti hore noloshayda ka mid ah sababtoo waxyaabo badan baan markaasi ka faa'iiday. run ahaantii waxaan jeclaan lahaa markaasi in xirfadaas aan baran lahaa waqti hore oo noloshayda markaasi ka mid ah. waqtigan markaasi buwaagtan akhriyay waxay ahayd 2017 dhamaadkiisii 2018. run ahaantii noloshaydana wax badan bay ka bedeleen. waxay markaasi ii fudeydiyeen in aan waxyaabo badan oo u haysan jiray aan anigu mar walba isku haysan jiray. tusaale ahaan waxaas waa sidaa waxaas waa sidaa yani way jirtaa mararka qaar ay soo oranaysid ha waad yara khaldantay dadka caadiga oo sida yihiin. laakiin xirfadaha qofku uu baahan yahay inuu barto wax weeyaan xitaa isagoo huba wixii in ay saxsan yihiin in uu haddana qofka kale markaasi tanaasul u samayn karo oo uu odhan karo macno ma soo kordhinaysa inaad saxsantay just qofka kale tanaasul u samee. yani waxyaabo badan bay markaasi qofka ka caawinaysaa noloshiisa iyo horumarka markaasi noloshiisaba. xirfadda saddexaad waxay noqonaysaa markaas codingka ama programmingka. waxaad markaasi odhanaysaa tusaale ahaan dhakhtar baan ahay oo muxuu ahaa dadka bukaanada daweeya maxaan uga baahanay coding ama programming. haddii sanadkan hadda tegay uu wax ina baray uu ina baray markaasi sida tiknolojiyadda iyo kombiyuutaradu ay markaasi u yihiin qaar muhiim ah oo nolosheena markaasi dayliga ah maamula. tusaale ahaan sanadkan oo dhan waxaan markaasi waxbarashada ka dhiganaynay distance. qaabka aan markaasi wax ku dhiganay waxay ahayd way jirtaa marmar aan tegi jirnay jaamacadda oo maalin imtixaan iyo waxaa marka la gelayo, laakiin inta ugu badan waxay ahayd qaab markaas online ah. iskuulo badan oo markaasi wadankan Sweden ahna saasaa laga dhigay. adduunyada inteeda kalena wadamo badanna qaabkaas oo kala laga dhigay. marka waxbarashada halka la iska dhigo marka la eego tusaale ahaan adeega haday noqon lahayd dharka haday noqon lahayd cuntooyinka dad badani waxay ku adeeganayeen markaasi waa internetka. dad badan waxa caawisay oo guryaha joogay oo shaqooyinkoodii waayay waxa caawiyay markaasi inay internetka tusaale ahaan wax ka dhigtaan ama internetka ay ka shaqaystaan. qaar kale inay internetka markaasi hawlahooda markaasi nolol maalmeedka ay ku qabsadaan. kombiyuutaradu waxay noo qaban karaan shaqooyin markaasi aad iyo aad u fara badan oo nolosheena markaasi inoo fududeyn kara. marka qofku inuu barto wax yarna ha ahaatee qaabkii markaasi kombiyuutaradani u shaqeeyaan u hawlgalaan run ahaantii waa xirfad wanaagsan. mustaqbalka soo socdana hadalkiisa ba iska daa waxyaabo badan ayaa markaasi noqon doona qaar u baahan in la programmiyo oo uu qof bil aadani programmiyo. marka hadhow toole shaqooyinka mustaqbalku markay ugu badnaan noqdaan kombiyuutara markaasi la programminayo dabcan waxa loo baahanaya markaasi dadkii programmin lahaa kombiyuutarada markaasi shaqooyinka badan la wareegaya. sida tusaale shaqooyin badan baa khadka ka bixi doona oo hadda ay dadi markaasi ka shaqeeyaan. marka shaqooyinka kombiyuutaradu ay la wareegi doonaan ee kombiyuutaradu qaban doonaan waxa loo baahan doonaa markaasi dadkii programmin lahaa kombiyuutarada. marka run ahaantii in qofku wax ka garanayo programmingka iyo codingka luqadii doontaba ha ahaato waa shay markaasi aan is odhan lahaa qofku way anfacaysaa inuu barto 2021. haddii aad markaasi danaynaysid barashada programmingka iyo codingka iyo waxyaabahaas waxa aan samaynayaa markaa dhawaan insha Allah 17 bisha koobaad waxa markaasi aan samayn doonaa oo online noqon doonaa website ama school online ah oo dadku ay ka baran doonaan markaasi programmingka iyo codingka ugu horeyn. marka dambe aan ku fikirayaa inaan kusoo kordhiyo xirfadaha kale haddii markaasi ay suurtagal noqoto. laakiin imika plaankaygu waxa weeyaan inaan ku bilaabo markaasi programmingka. marka haddii aad videogan daawanaysid mustaqbalka oo waqtiga hadda aan sheegay dateka kadib linkiga iskuulkaasi waxa uu yaali doonaa markaasi qaybta descriptionka ee muuqaalkan. haddii aad isla hadda daawanaysidna linkiga waxaan soo dhigi doonaa insha Allah waqtiga 17 bisha koobaad 2021. laakiin kowda bisha ayay bilaaban doontaa markaasi isdiiwaangelintu. marka linkiga qaybta hoosaan soo dhigi doonaa.
okay qodobka afraad ama xirfadda afraad ee ugu dambaysa xirfadaha markaasi aan sheegi doono waxa weeyaan video editing / content creation. Okay, waxaa laga yaabaa markaasi xirfadan inaad tiraadid may anu uma baahni inaan barto video editing iyo wax lamid ah. Laakiin haddaad su-aal yar keliya isweydiisid imka markaad facebookaaga gashid waxa ugu badan ee aad daawataa waa maxay ama indhahaagu ay ku dhacaan waa muuqaalo, inkastoo qoraalaba jiraan. Muuqaalada aad daawanaysid dad baa soo hagaajiyey, soo editing gareeyey, ka soo shaqeeyey oo soo habeeyey oo ugu dambeyn ka dhigay markaasi ready iyo inaad adigu markaasi daawato oo aad ka faa'iidaysato. qaabka aad iminka igula xidhiidhaysaaba waa qaab taa lamid ah. sidoo kale markaad youtube-ka wax ka daawanaysid waxaas ha noqdo markaasi ama madadaalo ama waxbarasho ama ha noqoto markaasi xadiis aad ka daawanaysid ama wax kale ha noqoto ama hees ha noqoto ama waxay rabto ha noqoto. waa muuqaalkaasi markaasi waa mid laga soo shaqeeyey oo ay daday markaasi soo habeeyeen. sidoo kale content creation waxa la yiraahdo qofku inuu markaasi samayn karo oo uu curin karo wax dabadeetna uu u gudbin karo dadka kale. waa shay noqday markaasi waqtigan casriga lagu jiro shay markaasi aad iyo aad muhiim u ah. badanka lagama hadlayo in qofku markaasi lacag ka sameeyo waxa uu gudbinayo. waxaa jirta marmarka qaar aanu qofku u baahnayn inuu lacag ka sameeyo, balse uu u baahan yahay waxan inuu bulshada u gudbiyo oo uu dadka u faa'iideeyo. badanka dadku waxa ay isla markiiba ku fikiraan qofkani tusaale ahaan youtube uu muuqaalada soo geliyaa inuu lacag ka faa'iido doonaya. taas ma noqon karto mar kasta. waxay noqon kartaa in qofkan uu doonayo inuu gudbiyo, tusaale ahaan ummadii wax u gudbiyo oo uu dadkii wax u faa'iideeyo. marka inuu qofkii curin karo oo uu samayn karo content creation taas iyadu muhiim saas ma siiha. laakiin in video aad edit gareyn karto waxay keeni kartaa markaasi hadhow toole haddii aad u baahatid inaad fariin gudbisid oo kale inaad markaasi samayn kartid muuqaal oo aad dadkii u gudbin kartid. yacni waxyaabahan skillskan aan ku leeyahay imika waa skill markaasi u baahan qofku inuu barto muhiim ay tahay. run ahaantii waa skillo aad iyo aad muhiim u ah. lagumana barto waxyaabahan aan kuu sheegayo iskuulka laguma barto oo badanka iskuulku kuma barayo. waa shay ay tahay markaasi qofku inuu isagu isku baro oo uu markaas goonidiisa u barto. ugu dambeyn waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysatay. haddii aad waqti xaadirkan ku guda jirtid barashada afarta mid ka mid ah xirfadood waxaan ku oran lahaa markaasi ku sii soco, ku dhabar adayg. waxaad samaynaysaa run ahaantii waa inaad baranaysid xirfad aad iyo aad muhiim u ah. haddii aad muuqaalkan hadda daawanaysid oo aadnad marnaba ku fikirin afarta xirfadood midun inaad baratid, waxa aan markaa kugu guubaabin lahaa in aad isku daydid in aad baratid. waxay noqon doontaa wax aad u aydid oo aad hadhow toole markaad soo xasuusatid in markaad baratid kadib aad tiraadid maalintii aan bilaabay shaygaa barashadiisa run ahaantii waan ku faraxsanahay oo aad markaa naftaada dareentid proud oo tiraadid ku faraxdid naftaada oo tiraadid baga aad maalintaa bilowday. intaasaan kusoo gabagabaynaya markaasi waxaan idin rajaynayaa khayr iyo nabadqab. tan iyo intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabaday.